wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Muumin Said oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha agaasimaha wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland barasaabka gobolka maayarada degmooyinka Arabsiyo iyo Allay Baday madaxda hay'adda Jarmalka ee fulinaysa mashruucan SS ayaa kormeer wadajir ku soo maray goobaha uu ka soconayo mashruuca ciidda iyo biyo-qabatinka Beji mashruucani oo uu maalgelinayo bangiga caalamiga ah Jarmalka ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday qaar ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley mashruucan oo noociisa markii ugu horeysay laga fuliyay Soomaaliland ayaa waxa si toos ah u maamulaya wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland mashruucani oo ujeedadiisu tahay ka hortagga carro-guurka iyo tayeynta nafaqada dhulka joojinta biyaha iyo sidoo kale xidhista gabiyanada samaynta moosaska beeraha barkado ballayo iyo kaabado laga xidhayo dooxyada dhexdooda waxaana mashruucan ilaa hadda ka faa'iideystay in ka badan 800 oo beeraley kormeerkaasi kadib wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland iyo wafdiga hogaaminaya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta beeraleyda ilaalinta wixii qabsoomay ee horumar ah ee ku saabsan mashruucani Beji iyo sidoo kale isdhexgalka beeraleyda ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda mashruucan wuxuu bilaabnay 9 bishii 2016 waxaa guul nooca inuu noo bilaabmay 7 bishii 2019 waa inay arkaan shacbiga reer Soomaaliland mashruucan runtii waxay laba dawladood baa kala saacday dawladda Jarmalka iyo dawladda Soomaaliland wasaaradda beeraha ugu wakiila waxay ugu talagaleen banka horumarinta Jarmalka ama wadanka horumarinta Jarmalku wixii ay dadkooda ka soo wadankooda ka soo gooyeen contribution-ka ay bixiyeen inay dadkii loogu talagalay gaadheen waa in la arkaa loo dhisayo deegaanka gobolka Gabiley barkadaas waa 25 barkadood waxaanu gacanta ka qaadnay imika dhisnay 8 barkadood 8 baa hadda dhamaaday oo saaka madaxdu soo aragtay inay biyo buuxaan dadku cabayaan 7 barkadood haddaanu bixinay waxaa mashruuca loogu talagalay muddo 3 sano inuu socdo sanad iyo bar buu marayaa waxaanu rabnaa inaan 2 sano kusoo gabagabino oo aan si xawli ah mashruuca u wadno mashruucu wuxuu iskugu jiraa markaa kow waa xidhitaanka beeraha loo xidhayo 2 waa gabiyanka la dhigayo meelaha jeexjeexa boolaha 3 dixaha oo laabtaanka aynu joogno ka mid tahay oo dhulka hoostiisa inta la qodo gabiyan 3 mitir ah lasoo dhisayo si ay biyaha socdee qulqulayay ee badda inaga geli u joogsadaan waxaa ku jira dhaaman gudaha dibadda ah mashruucu wuxuu isku kooban yahay ballayada barkadaha sandaamka iyo dhaamanka dhulka hoostiisa intaasuu mashruucu runtii iskugu jira ilaa imika mashruuca waxa ka faa'iideystay sida hore laynagu sheegay 800 oo beerood oo maanta beeraleydii hay halkan ka fadhiyaan 380 ka mid ah oo haween iyo aan wiilalba iskugu jirtaan waxaynu rabnaa meelo badan baa inoo dhiman meelaha inoo dhiman waxaynu rabnaa inaynu wada gaarno inagoo wasaaradda beeraha iyo beeraleydii oo runtii gacantaysa haysata si aynu ugu guulaysano mashruucan intan ku joogi maayo waxaynu rabnaa gobolada dalka oo dhan inaanu gaarsiino waayo baahida ugu badan ee ay Soomaaliland maanta markaan ka hadlayo wasaaradda beeraha markaan ka hadlayo dhibaatada ugu weyn ee maanta wasaaradda beeraha hortaagan dhibaatada weyn ee hortaagan beeraleydu inay wax soo saarkooda kor u kaco hortaagan waxa weeye waa biyaha socda ee badda galaya iyo ciidii oo runtii iyaduna badda inaga galaysa oo aynu doonayno inaynu biyaheena qabsano si aynu wax soo saarka dalka kor ugu qaadno haddii la yidhaahdo waana bolosigii siyaasadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nagu hogaaminayay in wax soo saarka dalka kor loo qaado taabayna wasaaradda horumarinta beeruhu u igman tahay nabaad guurka iyo dhibaatooyinka uu beeraleyda ku hayo siilka dibadda ka imanaya nooma yimaado seedhi imaaminka oo dibadda kama yimaado wasaaraddu ay mas'uul ka tahay dibadna seedkii dalka waxaana inaan soo celino haddii la yidhaahdo dad hal mar de qofku halka uu doonayo ma gaaro istaba loo socdaa waanu sii soconaynaa insha Allah kana caajisi mayno ilaa Soomaaliland ay iskaga filnaato xagga raashinka waxay cunayso iyo qudaarta dibadda ka imanaysa oo runtii ay nasiib daran tahay malaayiin Itoobiyana inay maanta inagoo 4 milyan iyo 5 milyan inay khudaar inoo keenaan qarankan ceeb bay ku tahay annaka wasaaradna ceeb bay nagu tahay ininka oo beerleyna ceeb bay nagu tahay badan la dardaarmo la yiraahdo ogaada oo ilaaliya oo ka warhay oo yaani naga dayacay macnaheedu waxa weeye waa horumar muddo dheer socdo loogu talagalay waxa weeyaan biyo la qabanayay
ama ha noqoto berkadihii la sameynayay iyo sidoo kale waxa weeye waxaad gacanta ku haysaan faa'iidada kale uu leeyahayna waa xirfad iyo aqoon mashruucani gebinayo kaliya ma aha faa'iidadiisu biyaha Hargeysa caasimadda lagu cabo wax badan buu taraya in dadka deegaanka iyaga laftooda deegaankoodii lacag lagu siinayay kaga shaqeeya taasina waxay tahay in la idin sheegayo in halkiina wax ku qaadanaysaan nasiib ku heshay oo xukuumadda siyaasadda ay dadka ku hogaaminaysa ay tahay beeralayda iyagoo wadankoodii ka shaqeeya gobolkoodii iyo beertoodii ka shaqeysan inay wax ku helaan halkaana shaqo abuurkii bay ka soo gelaysaa ay u baahnaayeen beeraha ayaa toos waxay u galaan badda waxay sii qaataan ciidii nafaqada lahayd oo intaasoo mitrigtana oo gelaysa laftirkeeda badii marka mashruucan isaa darteed mashruucan waa dhaqaaleynta ciidda biyaha iyadoo laga bilaabay mashruucan biyo shubka sare ee biici soo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca barasaabka gobolka gudoomiyaasha degmooyinka iyo mas'uuliyiin kale weyn qaybta beeraha moosaska loo xidhayo oo biyaha loo joojinayo si wax soo saarku u kordho marka biyuhu maxaa hida loo joojiyo biyo goosashada oo ah dhaamamkii berkadihii baysdhaamkii jagdhaamyada iminka aynu soo aragnay mashruuc aad u qiimo badan weeyaan mashruucani waa mashruucii wasaaradda beeruhu ay horkacaysay cidda ka faa'iidaysanaysaana waxa weeyaan gobolada runtii iyaguna beeraha ah marka sidaa in loo ogaado loogana faa'iidaysto ayaan dadka u baraarujinaynaa haddii halkaa dagaal ka dhaco gabdad beri soo imaanaysaa ma jirto hooriga suwaysna waa xidhmaya waxa dhulkeena aynu kala soo baxnun baa inoo hantiya inaad ilaalisaan qalbi fiican kusoo dhaweysaan shilinka ha eegina beeralayda ujeedada ugu weyn halkan loo yimiday ee madax iyo majabo la isku yimid wax kale maaha waxa weeyaan dantaa beeralayda mashruucan waqtigii la bilaabay ilaa imigaasaa hore loo sheegay 11 tuulo ka fulay wixii ummadaan loo qabtay hantidaa loo geliyay tacabkaa loo geliyay sidaa ugu faraadeegi lahaayeen waxa weeye maanta haddii beeraheennii inaynu moosas u samaysano oo xadhka xidhano lacag laynagu siiyey berri haddii laynagu siin waayo miyaynu ka maqnaanaynaa berri waxaa lanaga doonayaa haddii ay naga tagta hay-addu inaynu gacanteena ku shaqaysano wax aada u qaaliya oo aynu doonayo inaynu uga faa'iidaysano ka Soomaaliland ahaan laga soo bilaabo hoostii eeriyadii Hargeysa ilaa aynu ka gelayno gobolka Gabilaa dhinaciisa galbeed oo aynu ognahay wasiirka beeraha habeen iyo maalin fadhiisan oo hawshaaro nala wado odayaasha oqaasha saraakiisha ciidanka bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan ku salaamayaa hay'adda jarbalka ay nala joogtaa magacyada hoose ma garanaye dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaada islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Moomisad waa wasiirka keliya ee aan 10 habeen meel wada hoyan ee weli ku jira gobolka dhammaantii xalay hore u joogay saakana waa kay nala jooga diirkii maanta ugu wax qabad badnaa ee qaranka maanta madaxweyne uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi wasiirka uu noqday wuxuu noqday wasiirkii ugu shaqada badnaa ama oodweynaha ka qabto ama awdala ka qabto ama Gabilaa ka qabto laagaha la xidhaya gobolka aynu soo aragnay ku jira halkaasi haddii la ilaaliyo oo sidiisaasi u dhaqan galo wuxuu noqonayaa meeshaasi 10 sano dabeed waxa la oran doonaa meesha bari bay laag ahaan jirta la oran doonaa mashruucaasi cidda ka faa'iidaysanaysaana waa dadweynaha beerahooga wax laga qabanayo forever thank you waxaanu ka sugaynaa in intaa iyo in ka badanba ay nagu caawiyaan dowladda Jarmalku waa dowladaha ugu muhiimsan ee mucaawanooyinka Afrika siiya annaguna waxaan nahay dowlad yar oo aan la ictiraafsanayn la soo dhaweeya idinkaana annaguna idin soo dhaweyn doonaa kabsaaka jooga wuxuu muuqdaa horta in la qaabilay laakiin isla nusqaan kalaa timid oo beeraley xaggaaga ka timid waxa weeye waxaa adduun baa laguu keenay beertaadii ood xidhanayso yaa lacag laguu keenay qaadaa lagu yidhi lacagtaasi waxay ahayd horta dee beerta inaad adigu xidhatay ahayd haddiise ay kaa xoog roonaatay oo ilaahay cid kuu soo diray ciddii kuu soo diray wixii ay kuu keentay inaad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tiraahdo guddoonto oo ay noqoto wax dadkaaga iyo dalkaaga
wax ugu filan inay noqoto hay-ad jarmala oo soo gaadhay gobolka Gabiley hay-adaas wax weyn ka qabanaysa alxamdulillah waa arrin aad lagu farxo weeyaan maadaama gobolka Gabiley uu yahay gobol beeralaya insha Allah intaan ku koobnaan maayeen bariga galbeed ba hay-adahan jarmalku ay gaarayaan iyadoo imiga bariyahan dambe uu jarmalkii 10 laab ayuu sameeyay inuu maal geliyo Somaliland haddii ay dariiqada tahay haddii ay biyaha tahay haddii ay beeraha tahay iyo waliba iskooladii farsamada gacantooda noo soo socda waxaasoo dhan waxaa ka soo shaqeeya jaariyada Somaliland ee jarmalka ku nool mid baa balan qaadanaa mashruucyada sidii loo fuliyay inay ku waaraan insha Allah oo anaguna ku dadaalo oo sii kordhinaan taawtoon balan qaadanaa hantida beeraley 420 layb kalka fadhiyo beeraley hantida haystaan waa carradina waxa qaaday biyo way tagayaan way dhaqaaqday mashruucan uu noo joojiyay carradii 100% way ku faasatay wayaan la xaji telefishinka qaranka Gabiley.